sidii wax looga qaban lahaa xashiishka iyo caafimaadka magaalada buuran si bilicda magaalada buuran loo soo noqdo tiimuday soo shaqaysay sabar cuboon ku shaqaynaynay wax aduunan ku qaadanaynay may jirin wixii aqoon iyo cilmi ahaaba waan isugu geynay iyo wixii maal ahaaba markay halkaa marayso shirkadani waxa weeye waxaanu garanay ama dowladihii hoose maamuladii hoose ee dowladaha hoose aanu isla garanay in tribal bb la isugu yimaado hay-adaha caalamiga ee donor isuna ay wixii wax qabada ay nagala qabtaan tababaraan soo gala tababaradii aanu soo marnay maanu annaguun isku maanu wakeysiin mid aanu dadka uga faa'iideynay bay noqotay xaafad xaafad baanu la soo kulannay magaalada gowrama waax waax baanu la soo kulannay haween iyo oday inan iyo inan dhammaan waan kulansiin dhammaan waa lagu oranay xaaladaha nadaafad darradu ay ku keeni karto bulshada magaalada gowrama taa markaanu soo dhammaynay hadafka kale uga gudubnay wuxuu noqday ama aanu hay-adihiis la garanay in wixii shirkad brifeta laga dhigo shirkadii brifetkii qabiil umaanu eegi umaanu eegin maad aragtay waxyaabo kale oo magaalada boorno badanka ay iska leedahay oo hoosoos ay u tiraahdo umaanu eegin waxaanu eegnay waxqabad shan waaxood baa isugu yimiday oo ka kala socda hay-adaha wadaniga ah ee magaalada boorama oo saddexa iyo laba ka socda bulshada magaalada boorama shantaa waaxood ayaa isugu yimid ventilator badan waan qorsheenay nabaran raysla dambe iyo farmasi dambe oo kartoona noogu reeneyno waxaan filanaa ma jirayn qalab baan soo diyaarsanay waxaan xitaa wadnaa hospitaal giftigiisa qorshayaal baan soo dejinay meel kale xiisi doono neeralada waan ka gudi doono yani kartoonka iyo neeralkii gaariga la saarayay iyo carta faqada si xamka iqaada dhimayaan meeradaha suuqa dhexdeeda waxaan rajaynaynaa inaan soo diyaarnay qalab yaro fudud oo daily wixii collection ay lahaayeen xaafadaha laftigooda kuwan oo waaweyn oo kii bacda laga tulaya yani waxaan garab wadi doonaa production ah inaan dadka xitaa weel kuu samayno oo markaa qoyska macmiilka noo ah aan alaabta ku ridanay siino bilbo waxyara ka qaadano wax yar ku dara haddii layihahdo oonan dhibin marka weelkeedi waan samaynay iyo mobilization programkeedina waan dejinay kolley hargeysa markii laga hirgelinay baa ahayd in laga hirgeliyo 2008 kii baan balowday qorshaha 2007kii maqaaxiyaha lagu shubka wixii biya runtii markaa hawl adag ayaydan horta magaaladeenna buuro markaan ka hadlay xanuunada ugu badan waa xanuunada ku xidhan nadaafad xumada awgeed qof walba intaa soo horfadhda waxaa laga yaabaa inuu shuban yar iyo dibiro yar iyo neef badan iyo gooriyan ka timida in ay ku fara badan tahay runtii waa xanuunadani nadaafad darrada ku xidhan rumisyada mas-uuliyiin oo dhan maba taallaba saabo haddii xabi taallana iyo waxna la jiglo inta kale malaysa caanaanba way noqonaysaa marka ay gaaladu ka hadlaysa maalinta farxadka sunnaka muslimiin farxadin jiray mid dadka duwaa balse laakiinse dee farxadkii oo dhan ma noqonayse haddiina saabuun meeshii aanay uwadin oona qofkii musqushii markuu galay aanu iska soo mayn ukuntiisii yarayda gooryaan ka bagacanta soo dhaca qalinkayga u taabta cuntuu ku cunay kuu qaaday hadda oo loo nidaamiyey ma aha ugu faansanaa taas waa taa horta hawshani waxa weeye hawl in muddaa soo socotay oo loogu talagalay laba sano ka horba saddex baaba ku gudahay malehe inay wareegto khaladka keliya meesha yaalla waxay ahayd shuruudaha jiro heshiiska ku jira shuruudahaas waxay ahaayeen in dowladda hoose waxa ay wareejinayso aw ka mid noqdo hantida la wareejinayo shan gaadi oo dowladdu se ku wareejiso kombaniga waa hantida la wareejinayo qalabkii gacanta oo isaguna inta ka badnaa runtii gorgortan
هي وحيابه بدن او قبيله او مامولكي هوراي يو كوبريغان دخيالاي ايا هلكا سو غارسيي انغونا سو غارني مركي ا سو غارني واحد نقطه قبيله انان اسكو داينا انان هلكا كسي بيلو او دمايسترنو واحد اسكو دايناي ان بروح كار اسكو داينا غاديد كيون ا سو دمايسترنو runtii halka nagu nimid marka aanu ka dhaqan ka talaabsanay amar yahay haybaad amar ha ku xitaa ka doon yahay soo qulun islaati jiray ka toobto haday ku qashaa gaas ku xulay way ka fintay fennik marka aanu ku wax ku qulay yar ma xulay shay ku toftaay muntalaan hayay suuqa ku jiray suuqa ku balay inuu cuno oo ka joojiyo waxaan jecelahay hadaan ku soo dhigo ujeedada arrinkan meesha lagu hayo waxaan ku soo dhaweynayaa shirkadda hoose ee qaadata ka shaqeeya magaalada ee ka shaqeeyso waxaan u maarnaqayaa guda bogaadiga dowladda hoose boorana inay ku wareejisay shirkadda hoose topicka laga hadlayaa waa topic aad u ballaaran waa qodob aad u shibis u baahad weyn waa qashinkii qof kasta oo heer boorana uu jooga uu ogaa dhibta uu la soo maray dhibta maanta lagu hayo waxaan ugu ducaynaa ilaahay uu fududeeyo shirkadda qaadat waxaan ka codsanayaa dadka reer goraba oo ah nolosheenni ay ku saraysan tahay waayo waxaan ku hadlaynaa waa arrinta qashinka oo iyo nadaafaddii degmada goraba oo lagu wareejiyey shirkad private macnaheedu maaha inaanay dowladdii ka gacan baxday gacan bay ku leedahay dowladdu هي شركته لكن شركته كشقينتي هي هجامتي هي قبشتي بيروتي اي هو مرح بنا دولة هوسة نو حيلالة كو إلالتي إنا كسوا بحضر هل كان لقم الشيقين عند ريمية وحيابا حراء النقونا هي كعالة المامينة شركتها حراء النقونا هي وحكمنا ومتدر حتى يحلك كسوا بحضر ويدو in ay waqti leedahay laga wareeji karo taasi kulli may tilmaamin laakiin sharciga ay kala saxdeen bay ku jirtaa waa mid uu yaalo u qarsoonayaa kuntii maanta aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa dowladda hoose mas-uuliyad ballaaran bay haysaa mas-uuliyaddii ballaarnayd ee haysay inay xilalka qaarkood ay ku wareejiso shirkado private ah waa qabtaa hawshii loogu adeegaanay noo qabtaa anigu runtii caafimaadka ama nadaafaddu ay leedahay sifayn maayo